بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان بأخيار تا هوا ذا نغالا سعطا يكوسا دوا ذا دقا استغال انه دوا الله ادمو وراركي ادن بيي علادة حوغانا كالو سن قلبات كا قبل كسيت حيس عن فرطة ايو سومالي دا اذا ما دي قومي يد عن فرطة ايه قبيا هم با لغا لولكي ايو سلدقيا دي كوهر ريزنا مغالا دا ايو وليبا مغالوين كالا ايه قعان عن فرطة ايو جري ايه قلبات canfarta ayaa la sheegay in dhexdooda khilaaf iyo isqaqabsigii ugu xumaa uu ka socdo ayaga oo dhinac uga baxay magaalada cundhufo isla markaasina la sheegay in ay deggan yihiin meel u jirta afar kilomitir magaalada ayna halkaasi ayagu isku haystaan <imitation> oo jabka gaadhay iyo waxa ku baxay awgeed ay isaga hor yimaadeen waxyaabo badan oo markii hore ay ku taashan hayeen arrintaa kale ee adag ayaa waxa ay tahay ciidamada milatariga etoobiya ayaa la sheegay inayishortaageen ciidamadii soomaalida ee gudaha u galayay magaalada cundhufo ayaga oo ciidamadaasi militariga etoobiya markii hore ay wada fadhiisteen ciidamada soomaalida ayaga oo ku yidhaahday waxaana loo sheegay in al-shabaab iyo argagixisa meelahan ay joogto balse runta loo sheegay markii la isfahmay kadib ayay soo laabteen sidaa la sheegay waxayna kor fadhiisteen magaalada cundhufo oo oh, ah, meesha ciidamadu ay galhan wararkiudabey maaasodauaadadhetwarareeayaad no u maqlintjunaadawaana habeennimo talaada kusoo dhawaada warkaasioaafaaa badhgtaal bilowguul la, aad u balaaan oo taariikhia ayaa laga gaadhay ciidamadii qoomiyada canfarta ee dulmiga xoogan u geysanhayey shacabka soomaaliyeed ee galbeedka gobolka city sanado aad u badan ciidamada canfarta ayaa jabkii uga xumaa taarikhda la gaadhsiiyey maalmihii lasoo dhaafay oo dhan maalintii saddexaad ayaa laga saarayay deegaanada ku hareeraysan magaalooyinka cuddhufa cadheyti iyo weliba garba ciiso iyo dan la helay waxaana la sheegay canfarta dhexdeeda inay khilaaf aad u ballaadrhan uu soo kala dhex galay ayaga oo sida aynu hadda wararkii u dembeeyey ku helayno ay dhammaantood dabarka isku wada jeediyeen waxaana ay u guureen meel lagu magacaabo dufle oo magaalada cundhufo u jirta qiyaastii afar kilomitir waa qaybtii dhinaca cundhufo fadhiday halkaasi ayaa la sheegay in ay isku haystaan jabkii xoogganaa ee soo gaadhay iyo waxa sababay ayaga oo eeda badan u tiirinhaya madaxweynaha deegaanka cafarta awalu arba iyo ninka la sheegay in uu cusbolo yahay ama ganacsade ka ganacsada cusbada iyo cid kastoo markaasi mas-uulka ahayd ayaa la sheegay in eedo badan loo tiirinhayo laguna haysto in ay waxaasi oo dad a canfar oo markii horeba dad aan badnayd ahayd in intaasi oo dada ay ka dhimato intaasi oo dhanna laga qabto hub iyo hanti badanna laga reebtay haddii ayna ishubin maxay dagaalkan gardarrada iyo dulmiga ah ay ugu hogaaminhayeen shacabka arimo siaas la xidhiidha ayaa la sheegayaa in ay isku haystaan balse canfar waxa ay u qayshatay

ciidamada etoobiya saaka subaxii hore ayay u yimaadeen ciidamada soomaalida ee ku sugan jiidda hore islamarkaasina doonayey in saacadahaasi ay gudaha u galaan magaalada cundhufo oo gebi ahaanba hareeraheedii oo dhan la soo sifeeyey ayadana canfartii ay dhinac uga fadhiisatay markii ay wixii maalmihii dhowaa ku dhacay iyo sidii uu jab u gaadhay ay xaqiiqsatay ayay u muuqatay in aysan dagaal kale oo foolka foolo saasa maanta aysan ku xijin karin ayna magaalada barbar uga fadhiisteen milatariga etoobiya o maalmihii u dambeeyey oo dhamba lagu soo daabulhayay magaalada cundhufo sida aynu la soconno asa iyaga oo laga keenayey magaalada hawaas ayaa أن أمادي إذا ماذا سومالي دا وحينا كوي راهدين هذا اللقل أو أي كمنيتا هاي وحانا لو شاقي إن أي داد الشباب أما أرقاق <applause> حساء أي ميلا هنجوغان كواسي أيانا حق <applause> يجن هاي ني بالتريتان إيو إن أي آن وحكا أرقنو وحانا لو شاقي إن أي سنجوغين وحا الشباب إيو أرقاق حساء طورا ماشا أن أي جوغان شعر كي تلول كان إسكالها لغا برك عي إيه اللو حسوقي إيه حولوه دي اللقاتي أينا هين هاد أو جوشي إيو تلول أو أمو غدا إنا لغا ما أقب lhayno si kasta oo ay noqoto in cundhufo maanta iyo garba ciisiya kuwa kale midna naloo diido oo la yidhaahdo dowladda dhexe ay tidhaahdo guryihiinni kuma noqon haysaan wixii argagixiso aad raadsan haysaanna waad raadsan kartaan laakiin annagu dadkii dhulkan lahaa ayaanu nahay cintaasi kadib markaasi milateriga waxaa la sheegay in ay dib u laabteen ayna sheegeen ayyna yidhaahdeen aandhehe mar haddii aysan argagixisa jirin annagu dib ayaanu u laabanay wayna iska cadayd waa gurmad usoo gurmaday canfarta waxa ayna diidan yihiin in la qabsado magaalooyinka waaweyn ee galbeedka city ee canfarta horey gacanta ugu jiray canfar horta wxi loodhan jiray waa laga takhallusay dagaal dambena kuma hadhin waa ay isdhiibeen way ogaadeen tabartooda oo dagaalka waaay ka baxeen oo dib aymagaalooyk in badanomiugabaxeen u arkeen in aysan hadda sii dagaalami karin balse milatarigan iyo dowladda federaalka oo ay u qayshadeen ayaad mooddaa in hadda meeshii ay u buuxinhayaan kadib milatarigii markii ay laabteen ayagooo markaasi aan wax kala sheegin waxaa laynoo e xaqiijiyey in goordhow oo aan sidaasi u sii fogayn in ciidamada milatariga etoobiya ay is-hortaageen ciidamadii soomaalida ee doonayay inay gudaha u galaan magaalada cundhufo ayaga oo sheegay in aysan hadda magaalada gudaha u galaynin markii hore arimahay kala hadleen waxaa kamid ahayd magaalada in lagu dagaalamo ma doonayno qoladaas way ka baxaysaa idinkana haddaad rabtaan waad geli doontaan ewax yar u suga iyo sheeko sida ayay la imaadeen balse hadda waxaa la sheegay in ay leeyihiin magaalada geli maysaan amar ayaan sugaynaa waxaad yihiin laba dhinac oo etoobiya ka wada tirsan annaguna dowladdii dhexaannahay naga warsuga oo halkaasi fadhiya

dadkaana guryahoodii lagu celinhayo aynan marna aqbala haynin in dad dhul leh oo guryo leh oo meel ilaahay uu ku beeray in ay qaxooti dhulkoodii ku dhex ahaadaan haddana xaaladdu sidii hore aysan ahayn oo wax dambe oo dulmi iyo xadgudub iyo bahdilaad dambe soomaalidu u dulqaadan haynin oo dadkan la geynhayo dhulkoodii ayna sidaasi ku degi doonaan s a xaaladuhu halkaasi ayay dhegaystayaal marhayaan wixii ayada la odhan jiray canfar sida aan idinla wadaagnay waa laga guulaystay wa ayna jabtay ayadiibaaana hadda faraha iskula wada jirto iswada haysata njabkii xoogganaa ay soo gaadhay dhimashada iyo dee waxa meesha ka dhacay wax laga sheekayn kara ma ah dhulka maalmaha dambe oo dhan lagu dagaalamahayana waa dhul bannaan iyo bannan ah oo xabaddu ay waxyaalo badan geysan hayso labada dhinacba mar haddii dhulkii usan lahayn meel dhufays iyo gabaad leh oo meel bannaan ah lagu dagaalamhayo qoryahan wada boobahayeen waxba reebaynina la haysto خسارة بدن أي دعية لما شب بدن دعوة أي بربر بواء بر وجراء دي قلوا وير الرهيد مركي دم الران هيسا مرولبا محبستي أب نيد أيام مع المهن درات يشل يدرها ضود الرهيد يا مات عن فرط على جغ دب أي إسكو أورورسن هيان أو فرحة كي يوحي ما يلو أيام لو أورورين ايا هيا إذا ما ذي مرك قال معنا لك ما لكن كان أو أي kuwo aan marnaba ayagu ogolayn in canfarta laga saaro dhulka soomaalida waana qorsho siyaasadeed oo aad u ballaaran oo meel fogdabada kula jira oo dowladda etoobiya ay wadato arimo badanna ay ka dambeeyaan saddexdan magaalo ee cundhufo cadhayti iyo weliba garba ciise sida etoobiya federaalka waxay u aqoonsan tahay in ay canfari leedahay وانا مجالوين كترسن قبل كسيت يديجان كصومالي ذا مجالوين تاريخ لأن ترى الله يو وحياة هايين أب كأب دول صومالية صومالي أيام الدجنيد وليد عنفر إن واي دقي جرتين عدي قانون أو تاريخ كوه هي مجرتو بس وحاسو جلي مجالوين كاسية دول كاسية استراتيجية أرمي سياسة ذات أيام سو جلي سدا سيايان الدولة دفتر عارك وأيود إن دولة دي تكريجة تن أبي أحمد كوه الرئيسي ayaana qorshahan la timid waana kasii horreeyeen ilaa boqoradii etobia wax isdaba socda ayay ahayd in meeshan laga raro soomaalida oo lagu beero qoomiyadaha kale etobiya oo dhulkaas ishaysadkaas ilaa iyo badacas uu noqdo mid etobia ay degan tahay oo halkaas etobia bad ka hesho marka waa rimo istraatijiyadeed oo in badan taxan sidaas darteed ayaana dowlada federaalku waxay u badan taay inana canfarna dana badan ka lahayne dantooda istaraatiijiyadeed ee etoobiya ayay wadataa marka saddexdan magaalo waxa looga dhigay in ay leedahay canfartu waa sistamkaas ku beerista etoobiyaanka ee dhulka soomaalida ee istaraatiijiga ah ee meesha ay rabaan iyo dhulalkan u damacu kaga jiro ay ka aadi karaan weye marka macnuhu waxaa u muuqdaa meelihii kale ee canfartu ay ka dagaalamaysay ee laga soo xoreeyey ee laga soo saaray dhulkaasi ma ahayn dhul etobia ayu aqoonsan tahay in ay canfari leedahay marka hada bia hadaanahay dhulkan sharciga ka jira wadnka tbia canfar ayaaleh oo dwlada fedralk waa la ansixiyey bamn iyo sm waba xiliga cabdi uley aywaaadhacaydood ibdnsoo jirtad mark hadda dhulkan canfar ayaa iskaleh sidaas darted waa iaad kanqotanmasidwbalsedhinaca kalet bdldiamesaaaadwalayadka jirincanfa way kasoo tagtay saddexdaasi degmo oo iyaga gacantooda ku jiray oo ay xoog iyo gardarro ku qabsadeen dadkii lahaana xasuuqeen waa hore ayay kasoo tagtay dhul kaleoo boqol kilomitir dhan oo magaalooyin iyo miyiba isugu jira ayay canfari joogtay oo dadkay ku xasuuqday oo ka barakicisay oo degmooyinka demedia duunyar oo dadkii ay kasoo barakicisay canfartu garbacise cundhufa iyo cadheyti ay maamulka deegaanku dejiyeen ee dadka lagu sasabahayae lalahaa haddii degmooyinkii niil la qabsaday oo dowladdii federaalku canfar ay xoog ku siisay bal inta uu xal iyo nasri iman hayo meelahan deggenaada ayaa haddana canfartii ay kasoo daba duushay oo dadkii haddana meelihii ay ka barakicisay cadhadan iyo ciilkan isgaadhay halkaasi ayuu kasoo bilowday oo sidaas ayaa keentay in canfar la jabiyo oo dhulkii laga saaro marka intaasi canfari ay soo socotay ee dhemeed iyo duunyar degmooyinkaasi ay iman haysay oo mar dhow dadka la dejiyey etobia sidaa unbay u fiirinhayse ma aysan lahayn idinka saddexdaa degmaanu idiin aqoonsan nahay in aad leedihiin hadaan ahayd dawladdii federaalka ee saddexdaa ku ekaada ma ayna ahayn ee hadda markii soomaalidii ay horumar samaysay ee dhulkii canfarte laga saaray ee deegaanadii u dambeeyey la doonaya in maanta laga nadiifiyo ayay odhanhaysaa oy leedahay dhulkan waxay dowlada federaalk u aqoonsan tahay inuu yahay dhul canfareed sidaas darteed waa in aad ka laabataan oo gudaha ciidan usoo gelin macnaha hadda etobiya a ku socoto waa sida laakiin ciidamadan hadda meesha soo buuxinhaye ee loosoo diray waa kuwii dadka shacabka markii la xasuuqayey mar indhaha ka fiirsanayey marna xasuuqa qayb ka ahaa marna dadka xoog guryahooda kaga soo saarhaya baabuurtooda kusoo daabulahayay sida aad hada sawirada qaarkood u aragtaan sawirada meeshan waxawaa ciidamada militariga etobiya oo dadka shacabka ah kasoo daabulahaya guryahoodii iyo magaalooyinkoodii oo baabuurtooda ku guraya oo qaar leynhaya qaarna xoog gawaadida ku soo saarhayay oo ku daadinhayay un meelo kamida gobolka city waa dad iyaga oo degen magaaladoodii loo imaaday oo wixii la dilayey la dilay wixii <laughs> la boobaye la boobay wixii kale baabuurtii milatariga lagu soo guray sidaas ayay samaynaysa laakiin marki hadda ay noqotay in canfartii lala xisaabtamo oo dhulkii dib looga saaray oo ay soomaalidii isku tashatay oo w marku xadka dhaafay la adkysan waayey aysoo ordahayaan oo ay leeyiiin canfarta dulkeeayaan loo soo dhawaan dhulka somaalida maaa loogu soo dhowaanaysalayto maxaad dagaalka qayb uga ahaydeen maxaad dadka usoo barakicin hayseen canfar haddaad <muchas> saddexdan degmoxoog ku siiseen oo leedihiin dowladda waa aqoonsan tahay inay ayagu leeyihiin markii ay saddexdan soo dhaafeen ee boqol kilometir ay gudaha deegaanka soomaalida ay sii garahayeen maxaad u hadli weydeen maxaad u ohan weydeen shacabka aada soo barakiciseen emeelahoodii kale la idinsiiyey

haddii dee la waayey sidii lagu heshiiyey markii hore deegaanada la wareejinayay sidii saxda ahayd ee dhulka loo kala lahaa ayaa loo noqonayaa xaaladdu halkaas ayay maraysaa ciidamada soomaalidu way guuleysteen afarna hadda sida ay wararkii udambeyshgak dhamdaqatrl sida xku jiraa iyo sida dadkan loo dejin lahaa guryahoodii dladaiyadgaayaa kumashquulsany dadkaacabka odayaaa gobolka city laftodmaanta eshirrjardayqabte galaba mark ltrgamla imaaday iyaguna waxay ka hadleen xaaladda meesha ka taagan iyo gardarada militarigu ay cafarta ku garabsoodaan mar dambe haddii ilahay yidhaahdo yaan wararkaas ku aadan shirarka ay qabteen odayaasha gobolka city ee dhaqanka aynu idinla wadaagaynaa hadda warkeenni intaasi ayaynu ku soo gebagabaynhaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu